Horaantii 2017kii booliska dalka City India ayaa ninkan oo lagu magacaabo Adyantas gurigiisii ugu tegay xilliga iyagoo baadigoob ku hayo gabadhan oo Akansha Sharma lagu magacaabo waalidkeed in muddo ah ay weysnaayeen ninkan in dhankiisa ay soo aadana loo soo tilmaamo booliska warbixintaas iyagoo baadigoob ku hayo iyo ninkaniti gurigiisii ay yimaadeen bax ninkan xaaladiisa markii ay qiimeeyeen gudaha gurigana u soo gudbeen ninkan xaaladiisa iyo sida guriga uu yahayba booliska shaki weyn iyo ku sii dhalisay durbadiiba waxaana qiimeynta guriga booliska ay ku sameeyeenba durbadiiba indhahooda ay soo qabatay goob guriga kamid ah oo dhismo gaar ah la sameeyay waliba nashamiintidiisu in badan marka aysan sii jirinba dhismaha halka marka ay faageenna boolisku waxa ay ka soo saareen meydka inantii ay doonayeen waxaana ninkaniti baaritaan iyo waraysiyo booliska ay ka sii qaadeen ay sii ogaadeenba in ninkaniti gabadhan keliya uusan dilinoo dad kale hore soo dilayba goobihii uu ku dilana ninkaniti waa uu geeyey wax walba xaqiiqadana banaanka yaa u soo wada baxday maxaa ninkaniti falalkan dadkii inuu laayo ku qasbay maxay tahay ujeedada uu aaminsanayna muuqaalkan ayaa wax walba ku faaqidi doonaa intaas u gudageli muuqaalka marka la wax ku xusuusinaa in muuqaalkaniti aan like gareysiino share gareyso haddii aad ka mid yihiin bahweynta nagu xiranaa nagu soo biirto waad ku mahadsantahay waqtiga ku bixinaysa daawashada muuqaalkan aan gudagalno muuqaalkeena maanta gabadhan lagu magacaabo Akansha ay qisadii inay ku socoto iyada iyo waalidkeed waxa ay ku noolaayeen goob lagu magacaabo West Bengal kana tirsan dalka City India waxaana qoyska noloshoodu iska eed mid iska meel dhexaad ah qoys dhaqaale buuran haysta ma ahayn alyoomkoodu waa ay helaan gabadhan Akansha waxay ahayd mid waxbaratay waxbarashadana ku wanaagsan markii waxbarashadana ay dhameysay hamiga iyo diilada ka dhex guuxaya waxa ay ahayd in mar uun dibadda intay u baxdo halka City ay ka soo shaqaysato si nolosheeda ay u hormariso nafteeda ay u anfacdo midda waalidkeedna wax uun garaba marka ay kaga geysato in isbedel qoyska ay ku soo kordhiso dadaaladii ay sameynaysay in dibadda ay warbixin markaa ka hesho waxa ay ugu dambeynba ay dhacday in ninkaniti intay isbartaan Adyantas nolosheeda gebi ahaanba marka uu galaaftay ninkan Adyantas isaga iyo qoyskiisu waxa ay ku noolaayeen magaalo magacaabo Raipur qoyska Adyantas waxay iska ahaayeen qoys noloshoodu ay iska tahay mid dabaqad fiicanoo dad wax haystay ay ahaayeen waalidkiis shaqo wanaagsan oo lagu ixtiraamay ka shaqeynayeen ninkan Adyantas da'ad iskoolka markii uu jiray oo iskoolka xilligaas waxa uu ahaa arday waxbarashadu ku wanaagsan gareedida iskoolka heerarka kala duwan oo soo marayna arday ka tilmaaman ardayda wax la baranayo ahaa imtixaanadiisu waa ay wanaagsanayeen asxaab badanna ma uusan lahaynoo waxba iskoolka xitaa waxa la tilmaama asxaab inuusan ku lahayn xaafadda markuu joogana dabcigiisu waxa uu iska ahaa mid guriga uun ku koobanoo dibadda xitaa intuu u baxo asxaab deriska ama xaafadda lama uusan ciyaari jirinba dabcigiisu sidaasay tii u ahaa iskoolku waa uu dhameeyey markii uu bilaabay waxbarashada jaamacadda markii ugu horeysay la tilmaami karo in ninkaniti asxaab uu samaystay yara dabcigiisa xogaha waa uu isbedelay asxaabtaas waxay u horseedeen in noloshiisu ay u rogaan dhan kale balwadayay bareen waxaana balwadahaasiiti ay noqdeen in noloshiisa gebi ahaanba dhan kale ay u rogaan ninkan Adyantas balwadahaasiiti waa uu ku talax tegay heer waxa marka ay noqotay in noloshiisana ay burburiyaan caqliyadiisa isbedel ay ku keenaan waxbarashadii waxa uu noqday mid ku fashilmayo imtixaanada jaamacadda aad ugu dhadhacay ilaa heer ugu dambeyn qir intay kala istaagaan jaamacaddii wax ka baranay ninkan ay noqoto in ninkan ugu dambeyn waxbarashadii sida City faraha uu kaga qaado nolosha gurigii ku soo aruuray waalidkii aad iyo ula yaabeenoo inankoodii fariidka ah ay ku ogaayeen in waxbarashada ku wanaagsan xilligii iskoolka u dhiganayay dadaal badan in gebi ahaanba waxbarashadii uu ku soo fashilmayo jaamacadda uu ka soo baxay waalidku xoogaa siya markaa kaga yaabisay maadaama inankoodana inuu wax ka qaldan yahay ay arkeen waalidkii Adyantas waa ay waanin jireen way u caqli celin jireen laakiin ninkan Adyantas maadaama balwadaha ay qasayeen noloshiisa waxa waalidkii fikradaha iyo talada ay siinayeen nolosha uu arkayaba mid fikradihiisa aysan iskeeni karinoo isaga sida nolosha uu arko iyo sida waalidkiis xaqiiqada oo la rabaan
laba yay kala ahaayeenba. Ninkan Adyandas waxa marka ay noqotay in waalidkii uu guriga marka sidaas uu iska joogo, wax iska cuno, waxna uusan baranaynin, wax kaloo noloshiisa horumar uusan sameynayninba. Waalidkii heeree gacan ka taaganayaba gaartayba nolosha. Ninkan maadaama sidaasayta noloshiisa ay noqotay, waxaa dhan kale uu u fikiray in nolol qayaaliba uu markaa sawirtaba. Social media iyo akoona xilligaasayta ka furtay. Si dadka uu u miran habaabiyana waxa uu sameynayaba in nolol qayaali ah social media uu kusoo bastagareynayay. Gawaariba gawaariday ka qaalisan yihiin inuu isku soo sawiro, guriyoba guryahay ka qaalisan yihiin inuu isku soo duubo, isagoo dadka social media kaga xiran u sheegayo in noloshiisu ay tahay mid nolosha heerka sare ah. Laakiin xaqiiqada dhabta qofka yaqaano, ninkan waxa uu ahaa qof faashil ah, laakiin social media ka ah qof markaa noloshiisu ay tahay mid heer sare ah. Laakiin nolosha runta ah, qof faashil ku ah. Sidaasaytii wax ku waday. 2015kii waxaa jirtay in ninkaneeti waqtiye ka mida uu soo bastagareeyay Lamborghini isagoo isku soo sawirayba. Ninkan xoogaa editingkii waxyaabahaasna uu iska fiirin jirayo. Waxa markaa dhici jirta bixitaa sawiraanta uu soo gelinayay muuqaalada social media waxay ahaayeen kuwa laga soo shaqeeyay. Gaari uu xilligaasayta Lamborghini uu isku soo sawiray. Qoraalka uu soo raaciyana waxa ahayd Lamborghini-gaanayti delivery kaliya ayaan ku qaadayaa dalkaasi Faransiiska ayaan joogaa. Laakiin waxaa jirtaba in social media akoonadiisa xitaa Facebook oo la tilmaami karo waxaa locationka ugu qoran inuu deegaan rasmi uu ku yahay dalkaasaytii Maraykanka. Sidaasaytii iyo noloshiisa markaa social media ee beenta ku dhisan ay ahayd. 2016kii waxaa markaa dhacday in gabadhan ay isbartaan Akansha iyo Adyandas. Adyandas gabadhaneyti maadaama ay noloshiisa arkaysayba waa isxaal wareysteen, waa isbarteen. Gabadhan Akansha inay u arkaysay ninkan Adyandas maadaama social mediaisa ay aragtay in noloshiisu ay heer sare tahay oo kale ay u arkaysay, waa ay soo dhaweysayo, waa isbarteen, xiriir yeesheeno. Fikradaheedii uga warantay inay doonayso in dibadda ay u ambabaxdo halka ay ka soo shaqaysato. Ninkan Adyandas waxa uu ku dhahay, way fikradahaagu ay wanaagsan yihiin, anigaba kugu taageeri karo maadaama halkan deegaan rasmi aan ku ahayn India. Maraykanka iyo aniga deegaankayga rasmiga ah ayuu yahay u dhahay. Waxaan halkaas kaaga soo saari karaa warqad shaqo, fiisiyaa codsanaysaa, Maraykanka ayaa tegaysaa, fikradahaaga noloshana sidaasaytii kuugu dhismayaan u dhahay. Fikrado beena oo qiyaali ayuu la dhisay. Waxa uu la dhisay xitaa fikrad ah uu ku dhahay horta inta markaa warqadda aan kaaga soo saarayo xitaa dalkaasaytii Maraykanka wuxuu dhahay halkan aniga magaalo Bhopal la dhahayaan deganahay, halkaas iigu imow. Waalidkana markaa xaqiiqada rasmiga ayna halkan imaanayso ha u sheegin oo kale markaa. Halkan itisi imow, hawshaadiyaan kuu dhammaynaya, warqaddaasiyaan kuu soo saaraya, Delhi yaa tegaysaa, fiisada yaa ka codsanaysaa, sidaasaa Maraykanka ku aadaysaa u dhahay. Fikrad sidaasaytii markaa la dhisay. Inta xiriirka ay lahaayeen Adyandas iyo Akansha waxaa jirtay in ninkan Adyandas waalidka Akansha uu la kulmay xitaa isagoo iska dhaadhicinayo in ay tahay nin noloshiisu ay heer sare tahay, wax walbana ay u dhammaystiran yihiinoo Maraykanka degan. Gabadhanna xiriirka markaa kala dhexeeyo nin inay hantisayo, isaga markaa waxa waalidka Akansha uu ka dhaadhiciyay ninkan Adyandas in nolosha inay iskugu hagaagsan tahay oo kale markaa uu yahay. Sidaasaytii wax isaga socdeen. June 2016kii waxaa dhacday in gabadhaneyti Akansha warqad xilligaasaytii ay soo samaysatay in ay waalidkeed u keentay. Waxay ku tiri, hooy iyo aabbo, aniga Maraykanka ayaa shaqo ka soo helay. Warqadda ogolaashada shaqada waa kana, Delhi yaan aadayaa, halkaas ayaa viisada ka codsanaya, Maraykanka ayaan ugu dambayn aadaya ayada tiri. Waalidku aad ay ugu farxeen in gabadhooda ay riyadii ay ku riyoonaysay dibadda inay u ambabaxdo, gaar ahaan weliba inay sii tegayso dhul fursado ay yaalaan. Waalidka xoogaa farxadii u noqotay oo gabadhoodu ay ugu hambalyeeyeen. Safarkii ayaa la soo qabanqaabiyeen. Gabadhan waxaa markaa buseejada ay ku samaysay qayaano, waana qayaanada nolosheedana galaafatay. Waalidkeedna in ay been u sheegtay gabadhooda ee halkaas ay ku ogaadeenba. Buseejada tareenka marka ay timid, ballanku waxa uu ahaa in Delhi ay aadayso, halkaas viisada haddii ay ka heshana dalka Maraykanka toos ay u sii aadayso.
waa ay soo baxday oo gudaha busteejada markii ay soo gashay waalidkeed maadaama ay ku ogaayeen tareen Delhi inay raacayso waa ay isbedeshay oo tareen Bhopal magaalo la dhahay aaday ninkan ardaydas uu ku noolaay iyo gabadhaaniitii soo raacday ninka ardaydas u timid gurigiisii la degtay waxana inta markaa ay la noolayd gabadhaaniitii Akansha ay ogaatay in waxyaabo badan ay qaldan yihiin maadaama qofka runtiisa ay soo baxaysa marka aad la noolaato ninkaniitii adayandas gabadhaaniitii Akansha waxay aragtay in nolosha waxyaaba uu ka sheeganayo idil in badan marka uusan haysanin waqti xoogaa ku dheeraaday oo marar badan waa ay weydiisay waa ku tirnay warqadii aaway sidee wax u jiraan oo kale dama gabar hami u cadyahay ee ahayd oo nolosheediina riyooyinkeeda ay dhistay ay doonaysay ninkan adayandas maadaama waxba gacanta uusan ku haynin oo nin qayaali dhisay u ahaa waxa markaa mar walba dhacaysa in gabadhaaniitii uu waqtigu sii dhaarayaba Akansha ugu dambeyn maadaama ninkan wax walba ay ka ogaatay noloshiisa inuu been uu ku soo xirageliyay ay ku tirinayo raalli haw biswa aniga waan ka tagayaa noloshaada sidaas ay diyan kaga baxay waan iska laabanayaa oo kale ninkan intaas waa uu ka xanaaqay bah ugu dambeyn murankooduna waxa uu horseeday bah in ninkan adayandas gabadhaaniitii Akansha uu dilay meydkeeda gurigii uu ku dhex aastay bah waxa uu sameeyay in gabadha meydkeeda fuusto bir ah intuu dhex geliyay iyo goob guriga kamida uu u dhisay halkaasna waa uu ku shimiintay meydkeeda gibi ahaanba si dib dambe aan loogu arkin waxa dhacday gabadhan markii ay soo baxday Akansha in waalidkeed isbedel xoogaa marka ay dareemeen in gabadha marka uu ku yimid bah waxa maalmaha kamid ah ninkaniitii maadaama uu gabadhii dilay ba xitaa isaga teleefanada uu sii isticmaalay adayandas uu sameeyay in fariin xilligaasii waalidku uu qoray uu ku leeyahay Mareykanka waa nabad imid sidaasii ogaada waalidkii oo kale isagoo marka Akansha iska dhigayo waalidku marar badan waa ay soo wacaan gabadhooda laakiin maadaama Akansha aysan nooleen oo adayandas gacantu ku hay teleefanka kama qabto waalidka mar waliba laakiin fariin waxa uu u diraa oo mashquulsanahay shiraan ku jiraa shaqan ku jiraa sidaasii ku maaweelin jiray waalidka mar waliba in gabadhoodu ay leedahay shiriyaan ku jiraa waan mashquulsanahay in muddahana sidaasii ay siga soo dawacal celinayso dhiilay xoogaa ku dhalisay waayo gabadhoodu sidaaniitii kuma aysan aqoonin waxa dhacday in ugu dambeyn ay gaartaba in waalidka Akansha saldhigga booliska inay tagaan oo cabasho xilligaasii ay gudbistaan ayagoo dhahayo bal gabadheena baaritaan ha noogula sameeyo waxaanba ka shikisanahay oo kale in Mareykanka ay aad bal hal hubiyaba ma baxday oo Mareykanka ma aad sax ma tahay masa dalkay joogtaa oo hal hubiyo booliska reportsaas maadaama qof lumay la qorayo cabashadaasii loo soo gudbistay wax weyn kama aysan soo qaadin oo ogaa baaritaankana waa iska daba dheeraaday wax jawaaba maadaama aysan helin oo waalidka Akansha uu ku dheeraado waqtiga in jawaab lagu soo celiyo cabashada ay gudbisteen oo booliska wax warbixinaysan ka helin waxa noqotay in mar kale haddana cabasho ay qortaan laakiin cabashada markan ay qoranayeen waalidka Akansha waa ay ka duwaneed fikradda qaabka warbixinta ay u qoreen sidii hore markan warbixinta waxay ku gudbisteen in gabar laga afduubtay ninkanna maadaama ay ku tuumayeen adayandas waxa isdheen halkii dhankiisa amay jirtaa oo kale waxa waalidka Akansha ay qoreen gabadhina waxa afduubtay oo aan ka shakisanahay ninkaniitii adayandas goob noogula sameeyo goobta iyo halka marka ay joogto kale boolisku maadaama afduub oo kale markaan warbixin lagu soo qoray waxay noqotay in gabadhii marka ay baaritaan ku sameeyaan goobtii tareenka ka baxday stationkii yimaadeen waxa ay hubiyeen bal magaalada ay aaday waxa booliska halka ay ka arkeen in Delhi aysan aadin oo Bhopal magaalo la dhahay ay aaday arintan in magaalo kale oo Bhopal la dhahay ay aaday oo Delhi aysan aadin waalidka marka loo sheegay Akansha naxtiniye marka ku noqotay in gabadhoodii been ay u sheegtay Delhi inay ku balansanayeen halkan ay aaday waa la soo baxay oo raadkii sidoo marka u soo socday magaaladan Bhopal markay yimaadeen guri uu ku nool yahay iyagoo maadaama locationka teleefanka uu ka darnay gabadhan Akansha booliska ay soo raacayeen waxa ay yimaadeen guriga ninkan adayandas uu ku nool yahay waa loo yimid waxa lagu dhaca adayandas Britania ku soo galay gabadhan Akansha yaa la raadinaya oo inkiri maagayo locationka yaa halkan sheegaya lagu dhahay gurigii baaritaan xilligaas ay ka sameeyeen booliska
gudaha guriga markay u soo gudbeen waxa indhahooda ay qabteen waxa ahayd miis guriga qayb ka mid ah yaallo waxaana miiska xilligaasayta dul saarnaay dhalooyin sidoo kale waxyaaba balwadoo la isticmaalayo sigaar uu ka mid yahay oo kale yaa miiska markaa dul dhoobnaay ninkan xawladiisa in aysan ash ahayn oo kale xoogaa arkeen booliska gurigii baaritaan u sii galeen waxaana goob ka mid ah guriga xilligaasayta ay ku arkeen dhismo ka duwan qaybaha kale ee guriga ma raacsano dhismahaasayta qaybaha kale ee guriga oo guriga marka la dhisaayay dhismahan inuu ka mid yahay uma eko shamiintadiisa xataa ma ahana shamiinto waqti dheer jirto boolisku arrintan xoogaha waxa marka ay ku noqotay iway weydiiyeen maadaama ninkan jawaab cad uusan ka bixin karin waxa halkan inta ku jiro boolisku waxa marka ay noqotay inay go'aansadaan inay jijibiyaan bahalkan waa ay jijibiyeen waxaa marka goobta la dhisay ay ka soo saareen fuustadaasaytiya sii fureen waxaana gudaheeda markaa ku dhex jiray meydka gabadhanayta akaansha wax walba markay caddaadeen ninkan waxa markaa ay noqotay in durbadiiba la xiro baaritaano kale iyo waraysiya boolisku kula dhaqaaqeen ninkan inta baaritaanada lagu hayaba waxa uu qirtay uu ku dhahay aniga gabadhan keliya ma diline waalidkeeba hore u soo diluu dhahay see wuxuu jiraan alla dhahay xaqiiq waayo dhahay waalidkeyga aniga waan soo dilay magaaladan arkaysaanee booballa deegaan hadda un baan ku ahayoo waxaan ku soo barbaaro hore aan u degnaan jiray magaalo kaloo lagu magacaabo Raaybuur halkaas ayaan ka soo guuray waalidkeyba aan ku diluu dhahay waa ay soo kaxeeyeen oo booliska si marka ay u xaqiijiyaan ninkan warka uu sheegayo xaqiiq ma tahay guri oo ay degnaan jireen ninkan lagu magacaabo Adayandas iyo waalidkii marka uu ku dilay keeneen boolisku halka markay yimaadeen Adayandas waxa marka uu ku dhahay goob dambe oo guriga ah oo beer ayuu geeyey meel ayuu u tilmaamay waa la faagay miidadkii labada waalid yaa laga soo saaray bah boolisku xalayaab laakiin ku noqotay ninkan waxa waalidkii uu dilay 2010kii xilligaas wax la baarayna waa 2017kii horaanteeda sidee wax u jiraan oo booliska la yaabiye markaa ku noqotay in muddo 7 sano ah ninkaniti aanan la ogaanin sababta ugu weyn ee ninkan in dhibaatadaas isagoo geystay aanan hal cabasho xitaa looga soo gudbino waalidka dadkii qaraabada la ahay xitaa aysan ogaanin sababta sidee wax ku dhacday waxa ay ahayd waalidka Adayandas waxa iska ahayn waalid iska afgaaban in badan dadka xitaa xiriir badan lama aysan lahayn oo qaraabadooda xitaa ma aysan xiriirin jirin guriga ay isaga jiraanoo xitaa deriska dad hadal ku dardarsada ma ahayn shaqadoodii unbay u baxaan guriga unbay yimaadaan ninkan Adayandas ina isaga xitaa sidaasaytii u ahaayo xilligii uu wax baranayay waxa iskoolka markuu dhiganay xitaa waxa iska ahaa qof guriga iyo waxbarashada un bis oo asxaab kale xitaa muusan lahayn waa uu shibanayo qof iyo markaa iska ahaa ninkan sababta ugu weyn ee waalidkii uu u dilay xitaana waxa ay ahayd ninkanayta Adayandas in waalidkii maadaama ay ku dhahayeen oo ku canaananayeen waxyaabahan qayaaliga aad ku nooshay balwadahanayta aad isticmaalaysa iska dhaaf mar walba ay waanihayeen hadallada sayt intuu dhibsaday iyuuba isdhahay maxay horta fikradahanayta adiga aad qayaaliga oo aad ku nooshahay oo kale lagu dhahayaa waxyaabahan lamberginiyadan aad isku sawirayso noloshaas ma u qalintid miyaa oo kale waalidkaa miyaa xabmi kula rabaan miyaa maxay ku leeyihiin mar walba fikradahan adiga aad wada waa qayaali sidaas intuu dhibsaday uu ka xanaaqiyo waalidkiiba hadalkaas maadaama marar badan ay ku celceliyeen oo ay leeyihiin iyo wax qabso noloshaanayta waxyaabahan aad isku sawirayso beenta iska daa waxa ay noqotay in ugu dambeyn ninkaniti labadiisa waalid isaga ay sababsadaanoo qudha uu ka jiro noloshana gebi ahaan buu u qoonsado guriga yuu ku dhex aasay deriska maba ogaan karin laakiin qaraabada markay la soo xiriiraan oo kale waxa uu samayn jiray isaga maadaama waalidkii taleefankiisa xitaa uu hayay safar dibadii inay ku maqan yihiin oo halkaas shaqay u aadeen oo kale yuu ka dhigi jiray oo sidaasayta lagama shekin jirinin waxaa dhacday waalidkii markii uu dilay kadib xitaa in shahaado been ah oo iyaga iskood inay u dhinteen oo kale intuu magaaladiisii ka samaystay guriga waa uu gatay oo uu soo guuray magaaladana kale ee gabadha uu ku dhibaateeyey ee Bhopal yuu soo degay 3 qof in markaa uu dilay ninkan lagu magacaabo Adayandas waxa ay noqotay in booliska ay la yaabaan waayo booliska bilowgii waxa ay soo raadiyeen hal qof dhimashadiisa laakiin ninkan afkiis waxaaba ka sii qirtay 2 qof oo haddana waalidkiiba ah in isaga ninkanaytu uu sii dilayba booliska ninkan bal miirqab ahaan maskaxdiisu inay wanaagsan tahay baaritaan u direen baaritaanada waxa lagu soo xaqiijiyay in ninkanaytu maskaxdu ka xanuunsanayo
waxa marka ay noqotay maadaamana dil uu ninkaaniiti geystayoo sidaasayta marka xaaladiisa ay tahay isagana afkiisa uga qiranayo in maxkamaddu ay ku xukuntay xukun xabsi ah inta noloshiisa ka dhiman qaybta faalada aragtidaada siday kula tahay ninkan maxaad ku tilmaami kartaa aragtidaada inoogu reeb ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay fadlan nagu taageer in muuqaalkaniiti aan la garasiino sheergarayso si muuqaalka meel dheer uu u gaaro haddii aadan ka mid ahayna bahweynta janalka ku xiran ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay oo kugu dhiirigelinayaa in bahweynta halkaniiti ku xiran qaybtaada aad ka noqoto si muuqaalada qisooyinka halkaniiti aan kusoo gudbiyo aysan kuu dhaafin mar kale waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaniiti aad ku bixisay muuqaalkan muuqaalka xigaya noo balana